كسوغان جاينا خاصة ووهان خوبي كل قد وان نبات قوان الحمد لله إن كستو أي جوغان مغالا دي أي حضور كابلاواتي دولة جاينيس كمان كان عزل جوغنا وحان كوضا شقين ناسي دي آن وغم الله مرو بعاف ماد كوضا هرمر كوضا إنت بدلنا وحان عمرنا ينا حوك تاسي تهيسان مقوحي سوالا ني كوال سوغينا نينا إن كاقا جوابو دبعا فرصة دا وحان كالوغو فايسان نان solidarity يو ماركتين ولكن ما أن تصنع ذلك الشاين وأي لفتر كوليس كان لصو كلمي ومدد دير صومالي سفارة صومالي الشاين وليد محمد الملك الحالة وعادة عن كجرني ما أنتو أي حالة عادة عن كجرني إن ولكن ما نزيت أموجنه أو عن كتا غير أيو سفير كأيو ذلك الشاين طبعا سؤال قبطان إن كأجوا من الديارة يعني هنا أرتور أنا قدن كانوا فصحي ودعي البرنامج كان يتوقتي فصح الكجري أنا هل كان جوجو عدوك تلاعي أساساً وجوجا حقاً وعادي دورنا إن حالة لأن يلحق كجرو طبعاً مجال كرنتي ليس قف كجرو إن حالة مكجرو تيوف عنادة لكن ويعاف ما تقبان ودم هذا كسود دابلي هذا كارهن هرن أوجه هذا هدنا ودين شيء ودم هذا محلها إن سومالي وكارلا ميتكا إن ده كلا سوق هذا ما أيق ما سوق هذا وحربنا إن فهنا عقبات دوجوين وجرت تذكرني أوجادن عقود وحواي ماشي عذرك كده اللاعي أبي سنتر كوهانو كله حديدا لقصو دابولينايو والدمدي حتى قاعدة تك أما مريكنا هذا من كل جود تك ما أنت كوجيران هيروين وكوجيران كامس وكوجيران جزيرة ده أستراليا والدموينا جزيرة ده كوجيران تك يا قاعدة لحد بقى لقفي قاعدة مريكن كإنجليز كده تك يا قاعدة هيروين عيدا كوجيران فرانسيسكا مركا وحلو بهني تك لقصو وده ماشي عذرك كده اللاعي in ugu yaraan 20 maalmood lagu karantiili kara heli kara goob lagu karantiilo oo ay lagu daryeeli kara lagu ogaan kara xataa ayagana caafimaadkooda inuu fiican yahay marka annaga xaqiiqada taa waxa way ma hayno space cassette ma hayno fursad ee caafimaadka taas ku aan ku qabalnay marka marna ma hayno dhalinyarada la daryeeli way laakiin tan macnaheedu ma inaan ka gaabino oo aan dhahno ma la soo wada marka dan heli karno sida wadamada aad tilmaanto kale oo helay dalal kale ka caawiyo waqtigaas karantiilka in loo qaado وان واقول مغنى ما راح قرن كان رنتي وي وده رادين عيان لكن أنت كسر كيس وحنا كوس بنا إن ولا له إن دولة تشينيس كلا شقين هو منه سو ماله ده حق جوكتو كو جا محل ووهان جو يكو يكلب يعني عافمات كده في عيا هذا وحلا سو درسان عن الحرير مركا أيه قرن ولا الحرير ده اللي يرد ووهان جوكتو قرالان وقرني سفارد أنت هذا بدن والله حضرنا ولا يصير الشيء عن عيان رنتي وقرن كرتان قفلة ده قل كذا كمان بيحكرتيد أو مقالة مركا أيه صفقة كو حرناد قام هذه وجهي كلا إلالي qof ku jira maan xaaladii ugu waxaan lahaa geedka ugu fiicnaad marka aan u duceynaa ayaga laftirkooda in Ilaahay waqtigaani taadag oo ka saaro annagii waa garab taaganna idin kale waxaan rabnaa inaad saas u gudbisaan inta xaqiiqada taalo ay sahayn in laga gaabiyay mid ku aadan maxalla in la tixgelin way laakiin caqabadahan aad wada taaban kartaan u jeedaan ayaan haysto mid kale inaan la xuso fiican waxa way dalalka dariskana la oo dhan طبعاً وأيضاً عقبنا هنا لكل من دلهان أنت على كل الناس أنا دي اللي صورناه في وسبيتالات وحيل كار وكل ودوك جابير على أنت بيكوس كارنتيل كإلا إن المحلها لكارنتيل لدد عذر عن هر اللي أقولنا لبارو حرفة الجوني وبهي تصالحان وإنا أبجريد كرينا سبيتالات كنا وإنا بروتكشن على بها لسكو دوار إن نهيل كارنا وزارة عافمات قد ذلك كجيك تأسات كور كابتن een meelaha ee boorada laga soo galay dalka dhan waxa la dhigay maareeyta hab lagu baaro een ilaahay nooma keen cudurkan laakiin iska caabintiisa mid adag way marka maadaama World Health Organization ee dawladda China ee dhamaantooda ay nagu la taliyeen dalka dhan nagu la taliyeen hadii Wuhan dad laga soo gaday inay lagu xareeyo goob lagu baari karo taas umba culays laga saarantay markii ay idinkan ogaataan ayagana ogaadaan ayagana xaalad ay ku jiraan waa ka warqabnaa ما أهان حالد يقول في عند لكن الحمد لله وعاف ما تقبل تاسع أنا دورة الشاين كلا شقينا هنا إن شاء الله ما أريد أن أخرج إنه محل أنا بتخب كود ودائما كجواب هو أنا كواحد كم قلنا أنا هلا ودمرد ودمر نجع عابين كره نجع عاون كره إن ماش أصبحتال كله بهاي وحلو بهاي أسان هداي وقيحي إن قابط قدر كده لا يهدي ده كله جسوا وداي إن تيسن مجال الجرين وإنا كارتيل كلام مران أو أفرت هون الله وتم الموضوع marka su'aasha hore jawaabteeda way caqabadan haysto way ma hayno goobtaas aan ku sameyn karno marka
waa ku maqannaa inaan taageero ka helno si aan qofkii rabo inuu soo baxo oo qof soomaali oo xor oo rabo inuu meesha kasoo tago usoo wadi karno laakiin caqabadaan haysto waa mid caqabadaasita aan rabo inaan ku hubino caafimaadkooda iyo caafimaadka maxaa lahaa geedkii meesha imaanaya marka qorshe waa ku maqannahay habkii aan ku heli lahay inaan lagu taageero dadkeenisaan taageero ugu heli lahay inay meesha kasoo tagaan waxaan runtii xaqiiqada ka sheegaynaa annaga tabarteena intay tahay markay ku aadan tahay caafimaadkii ama coronavirus cudurka laga hortagayo middaanaytana runtii ma aha soomaali keliya maaha dalalka ugu badan adduunka cudurkan habka loo baaro habka laiskaaga taxadira intaba ma hayaan taas ayaa keentay ereyga karantiil karantiil waxaa keenaya inay aqoonta loo qabo cudurka uu yaryahay saa ka warqabtaanna waxaa la raadinaya ilaa haddeertaan tallaalkii looga hortegi lahaa marka taas inaan nala garataan aan rabnaa aysan ahayn runtii taan haddaa ii sheegay inaan codkooda laga wardhalinyadu waa ka warqabnaa magacyadu waa wada haynaa midda kale in la qeexaa fiican ma aha dhallinyaro ardaya intooda badan waa dad 10 sano takhasusaad caafimaad qaata waa ra-iisumaalkii dalka waay waa kuwii halkan cuduradan naga badbaadin lahaa takaatiir macnaha qualifieda oo 25 ka badan ayaa ku jirta marka ma ahan dad iska qaxooti ama dad meesha jooga waa dadkii aan soomaaliya ama reerahoodii ay gashteen 10 sano 20 sano waxbarasha marka waaba dadkaana ka maarin marka xaqiiqa idiin sheego marka taasina u fahantaana muhiima ma ahan maxaa la lahaa dhallinyaro jaamacad 1 iyo 2 dhiganaya qaarkood aniga shaqsi ahaan waa qaanaa 10 sano aan china aan kasoo shaqaynay meeshay wax ka baranayeen yacni kuwo reero leha ku jiro nin iyo xaaskiis dhaktara iyo cunugooda marka waa garan kartaan xaalada inay ahaysan ahayn maxaa la lahaa mid sahlan anagana kuma faraxsana inay xaalad adag ku jiraan laakiin waa dadaalaynaa taasna la ogaada marna maaragta lagama gaabin middaan jeclaan lahaa media xaggiisa inaad ka xoojisaan waxa waaye inaan caqabadaan haysta laftirkooda aad nala fahantaan aysan ahayn mid ama siyaasada ama ayaga wax loogu qaban waayo laakiin caqabada jira ay yihiin idaacadaan waa baari kartaa dowladaha afrikana la midka oo dhanna way haystaa taas oo kulligooda maaha isbitaal keliya inaa haysta laakiin aad cudurkan aad baaraysa inaad taqaanid waay coronavirus iyo hargabka caadiga maxaa u kala saari karnaa anig dhaktar miihi laakiin takaatiirta runtii macnayn karto ma sahlana si lagu kala saari lahaa marka waa in kaaliyayaasha takaatiirta loo tababaraa waa in isbitaalaadka loo tababaraa waa in qalabkii loo haystaa marka runtii culayska naga haysto in wuhan inta dad laga soo wada hal mar magaalada la keeno waa taas waay taas nala socod marka halkaasna waa ku maqannaa laakiin intii taas laga helayana saa dowladda china si toosaas kaaga warqabnaa inaan caafimaadkooda ogaano meelaha kale la karantiil qaarkood dadku waa kasoo tegi karaan oo sidii meesha cudurka ka bilaabmay ma ahan oo soomaali kasoo dhoofta waa jiraan iyo kuwa aan kasoo dhoofin laakiin meesha karantiilka ka jiro walwal ka jiro waa meeshaaseeta waay oo wuhana runtii taas waxaad immigrationka ka jawaabi karta su-aashaasiyeeta qof kastoo soo galo iyo qof kastoo baxo dabcan china oo dhan dadka aada ma wada xanibno laakiin waxaa lagu taliyay kulligood in ay ayaga xataa ay isxil qaamaan oo qofkii ka yimaada ama iska shakiya china ka yimi laftirkiisana oo meel qol ku jiro takaatiirtan u sheega dadka inay iscaawiyaan runtii waa mas-uuliyad qof kasta saaran waay ganacsatada yani oo soomaaliya oo xagga joogto waana tagaan waana kasoo noqdaan diblomaasiyiinta waa tegeen waa kasoo noqdeen meelaha karantiilka dadkaa tegeen ilaa haddeertaan isku socodkaaseeta waa jira oo maxaa la lahaa geedya laakiin dabcan qofkii immigrationka halka dal kasoo dego waa ogaanaynaa qofkii travel historygiisa ama meeshuu ka yimid baasaboorkiisaan la fiirin karaa ardaydana waa noo wada register gareysan yihiin marka alxamdulillah or soomaalida xagga joogto waqtigan crisis ka jiro gobollada joogo way nala shaqeeyeen intooda badan taas in la xusaa fiican ayagaa isdiiwaan geliya ayagaa nala socodsiya xaaladdu see tahay ama wuhan ha ahaadaan oo takaatiir ay dad waaweyn oo takaatiir ay u badan yihiin ragga joogo ayagaa naga badiya xataa cudurka iyo si laiskaaga difaaci lahaa ganacsatadana sidoo kale waxay leeyihiin jaaliyada iyo marka runtii meeshaas fog la joogo dadka wada shaqeyntoodana ma adka midda oo ku saabsan dadka soo gala iyo habkii loola dhaqmi lahaa waxaan qabaa su-aashaas immigrationka runtii igaaga xoogaaroon tirada wuhan hadda aad joogto waa 42 magaalada wuhan laakiin gobolka hubey waxaa kaloo sii jira 8 kaloo dheeraad ah oo meelo kale oo gobolka ka tirsan wax ku baratay intaan hayno telekoobkooda oo nala soo socodsiisay markii aan qaadnay ay soomaalida nagu soo caawiyeen marka ku dhawaad 50 wax yar ka yar ayaa joogto meesha oo soomaaliya